waxaa u soo biyi doonta dadyo aad u fara badan oo ku nool qaybaha kala duwan magaalada Johar, gaar ahaana kuwa ku ganacsada suuqa weyn ee degmada Johar. Inta ay ku gudu jiraan howlahooda shaqo, waxaa soo booqda dadyo aad u fara badan oo rag iyo dumar leh, aadna u xiiseeya cabitaanadan. Halkana waxa ay ka mid tahay goobaha lagu sameeyo cabitaanka laga shiido cambaha, oo ah khudrad aad sideeda ku cuno karto, misna aad ka samayn karto wax walba aad doonayso, sida cabitaanada iyo kuwa kale. Hadda sida cabitaanka kale, cambaha ugu jecel yihiin dadka. Hadda cabitaanka kale hadda lama badiyo, sidii hore camal looma cabo. Kuwani waa Cabaas Cumar Jilcow iyo Yuusuf Aadan Cismaan. Waxa ay farsameeyaan cabitaanka laga shiido cambaha. Waxay sidoo kale ka hadlayaan faa'iidada ay ka helaan shiidatanka cambahan oo ay u beddelaan cabitaan dad badanna ay ku xiran yihiin. Cabitaanka cambaha hadda waxa uu marayaa xabadkiisa, waxa waaye maxaynaan ku shilnaa la gadoohayaa. Taasna waxaa ugu wacan fatahaadka oo uu sameeyey Hubiga Shabeelle, oo sameeyey Ibn Xaluu qaadi jiray magaalada Muqdisho, ayaa loo qaadi jiray iyo macnaha tuulada ka horeysa magaalada Johar. Koobku waxaan gadnaa 2000 oo shilin Soomaali ah, maxaa yeelay dadka wax miska haystaan. Waa maxaana xil roobaada lagu jiraa, magaalada dhan way kala xiran tahay. Unug dhanna waxaan ku dirnaa maxaana jasiirad camal ku dirnaa, biyaan uga hareereysan. Waa ilaahay xamdigiis waa ka bixaynaa hadduu ilaahay yiraa. Farqi weyn u dhexeeyo xilligii hore fiicneed, xilligan wax kala socda male, magaalada dhan waa kala xiran tahay, wax kala socda malaha. Hadda sida cabitaanka kale, cambaha ugu jecel yihiin dadka, maxaa yeelay anaka macaana biyo badan kuma darno, seekan ka dhignaa. Dadku waxay u yahay maxaanaan koob hadduu cabo waa sidoo raashin oo kaado, raashin oo ku cunto oo kale waa seekan ka dhignaa. Cambaha wax dheef uu leh, sida waxuu u roon yahay caafimaadka, u roon yahay sida dheefshiidka, oo u roon yahay sida baarka, u roon yahay iyo maxaanaan dadka fitamiinka uu ku yaryahay meelaha oo ka bubuk oo kale, oo u roon yahay. Waxa uu sabab ah fatahaadkii oo Hubiga Shabeelle uu sameeyey magaalada, waxa waaye qofkii oo hal door uma jiri, afar door adkumaan oon ku baxa, taas ayaa keentay marka maxaanaan sidaas. Cambaha xataa sabta ebelkii hore safara loo qaadan jiray, hadda cambaha cambuhu kale hadda raqiis waaye. Hadda cambo soonkii 8,000 la gadaayey, hadda wuxuu ku soo arooray 1,000 shilin. Cambo soonkii 8,000 la gadaayey, hadda wuxuu ku soo arooray 1,000 shilin. Sababta intaas maxaa keentay? Magaalada aanay shaqo ka jirin, eerbaadiyaha waxaa kala waday, shaqada dhinaca karmaadka gashay. Alxamdulillaah, cambaha kale hadda wax dheef waa laga helaa, laakiin xilligii hadda wax dheefka laga helaayay lama joogo. Sababta haddii qorxeed jiri lahay, hadda qorxeed wuu jiraa, laakiin macnaha xayaa ku daba jiro. Dadkii eerbaadiyaha kale oo hadda magaalka sharxayay oo wax dheefka laga helaayay dhan, oo nin walba wuxuu ku xisaabta mooyaa doon, oo nin doon soo raacay, waa haddana doonka la soo raacay, waa haddana baabuur soo raacay, waa haddana magaalka imaadani kaasoo kale, inuu haddana wax soo cuno ma keeni karaa. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, warbaahinta City, magaalada Johar.